annaga marka soomaaliya dalkan wuxuu leeyahay taariikh dimuqraasiyad buuley ya lixdankii ilaa lixdan iyo sagaalkii waddankeenna wax fiican lama xuso lamana sheekeeyo lixdankii ilaa lixdan iyo sagaalkii waddanku xor buu ahaa dadku xor bay ahayn dimuqraasiyad dabaa ka jirtay sidaad daraad been loo sheegay dowladdii musumaasuq ahayd musumaasuqnaba jirinba waagaas musumaasuq la bilaabay dictatoriyadda la bilowday xor baa dadku ahaayeen ayaada dadku isu dooran jireen one belt and one vote baa lagu dooran jiray oo jira waa anoo ka hadlay waa maqashay ama guriga aan ka soo toosay guri aan joogi jiray waagaa ya afar xisbi oo kala duwan baa la aadi jiray odayo ku guriga xisbi ahaa waan xasuustaa xisbi waxaa la oran jiray ubax waa la oran jiray waxaa ahaan jiray cabdiqaasim salaadbeeya madaxweyne ahaan jiray maara islaantu xisbi ay aadi jiraa s d u somaali dimuqraatic union bred baa la oran jiray qarantaa sooma wiilka reerka u weyn xisbi la yidhaahdo hal iyo midig buu ahaan jiray buu aadi jiray gabadha reerka u weyn xisbi xisbullahi leeday aadi jirtay afartaa qof oo gurga ka kala tegayaa nin walba calaamadiisu waxa ku dhuraya gacantaa bidix xor bayna ahaa nin walba adig maxaa wax lagu dhufaysa lama oran jiray reer weeye dadka codaynayaana dadkaas ay aadayaan xisbiyada oo qofka ku qabi lahay ma jirin laakiin maxaa dhacday waxayna ku dhacay koob iyo labaatan sano oo diktatooriyada iyo toddoba iyo labaatan sano oo dagaal iyo shiddo iyo qabiil ah marka lixdan sanaan sii marayna oon ileenay inaan xataa taariikh fiican loo mahay xamar dhexdeedaa la isku dilaayay oo media la aada ugu soo kacay ugu imanaysay maalintii waxweeyaan waxweeyaan lixdan iyo sideeddii lixdan iyo sagaalkii waa gart adigu markaas waxaa ahayd mia sarkaal anu sarkaal baan ahaa military ka mid ah waa gart ha haye aad ugu imaanaysay haye waxa la dhacay nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee isdoorashada ahaa waa gart rag baa ku shubtay haye waxa soo baxday buuraxa kaba oo cid laga soo doortay aanay jirin waa gart haddana kuraastii markii dambe buuraxa kaba rag ku fadhiyeen baarlamaanka sifiican haa cid laga soo doorteena hadda ma jirin haye kuwii maalintii doorashadu jirtay la dooran lahaana waa loo diiday inay isdoortaan waa garta meelo badan baa aan caynkaa ka duwanayn waa garta heerkaa ma gaadin laakiin aan ka duwanayn maxaa ka bedeshay marka arrintaas ya maxaa ka bedeshay marka aad timaadeen waxaan ka bedelay dal dhan oo isbedelay ummadda soomaaliyeed way og tahay waxa aanu ka bedelay maalintii kacaanku dhashay dowladda waxaa lagu lahaa million sideen ah waxa aanay mushahaaro siin dad dhan oo dowladda ka mid ah mashaariic dhan oo socota dadkii ka shaqaynaya way iska shaqaynayeen uun sagaal bilood muddo ku siman mushahar ay qaateenna ma jirin waxaasoo dhan baa jiray waxaad odhan kartaa runtii dowladnimo haykal uun baa iska jiray dadku iska eeganaya eh dowladnimo ma jirin yaad odhan kartaa marka kacaanka uu yimi sanadkii ugu horreeyeyba wuxuu soo ururiyey cashuurtii baaqatay deyntiina wuu bixiyey waddankiina wuxuu u bilaabay markaa inuu horumarin u sameeyo dhabooyinkii xamaree jajabnaa maalintaasaa la sameeyey waxaa la sameeyey dhulka dhabooyinka xiga oo iska ahaan jiray bacaad la jiiro oo dadka lugaynaya aan damba laga gelin ma garanaysaa meesha ay marayaan oo bacaad ahayd maalintaa waxaa loo sameeyey pavement baa loo sameeyey waa sanadkii ugu horreeyey kacaanku dhashay